badan sharaaco ee qorshooyin badan bay jaacadu insha Allah oo faa'iidooyina bay inoo bixin doontaa cid aan doonayna waxa weeye magaranaysa ay sheegay inoo sharaxba ama inoo faahfaahin doontana ee waa inoo joogan munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay isla markaasna ka qabsoomtay hoolka shirarka ee degmada Bursaale ayaa ahayd mid markaas lagu daafurayay xarun cusub oo ay yeelanayso jaamacadda Boosti oo ah markaas jaamacad lagu baranayo kulliyada kala duwan sida kulliyada caafimaadka, kulliyada kombiyuutarka, kulliyada socialka, kulliyada culuumta siyaasadda iyo kulliyada kale oo badan. Munaasabadan furitaanka ayaa waxaa ka soo qayb galay maamulka jaamacadda Boosti, maamulka degmada Bursaale, ururada haweenka iyo dhalinyarada, culimaawdiin, waalidiin iyo marti sharaf kale. Magacayga waxaa la dhahaa Puntland University Science and Technology. Soomaali ahaan u noqonaysa jaamacadda culuumta iyo sayniska. Dadkii inaan nagaano Bursaale waxaa nagu dhiirigeliyay community-ga Bursaale oo aad u cusubay maadaama ay tahay magaalada Bursaale. Magaalaha hadda leebalkii magaalonimo buuxisay oo kasoo tagtay baahiyay ay magaalooyinka tuulooyinka aysan haysan. Marka intaa laga reebo, Bursaale waa magaalo aad u kobcisay, haysata any sector qaybihii dhammaan, hadday ahaan leed caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii keliya ay ka dhigneed heerka jaamacadaha inay hesho. Jaamacadda Boosti dhalinyarada kama socoto. Jaamacaddu waa jaamacad public ah, waa jaamacad dowli ah, maaha jaamacad shaqsi leeyahay, maaha jaamacad dad dhalinyaro ay wadato. Waxaa markiilaha mahadiisa inay maanta inoo timiday iyadoo lagu hadi ku soconaysa jaamacaddii. Marka waxaan rabaa inaynu ka faa'iidaysano, way faa'iida inoo leedahay innaga bulsho ahaan. Kow, markii iskuulka primaryga la furayay, Bursaale laga furayay, dadku inta way ka yaraayeen, wayna ka taya yaraayeen, wayna xoogaa sida tan oo kalena ma ahayn. Marka waxaa la fahmay qaabka wax loo baranayo iyo sida wax loo barayo dadka, iyo kulli waxaad moodaa xataa dadka waaweyn baa ka faa'iidaysan karaya. Macalinka soo gelinka oo xiisad soo bari soo dhiciyay mugelinka dambena wuxuu dhigan karaa jaamacadda. Jaamacadda Puntland ee halkan xafiis ka furanaysa waxa weeye waa kolley, waa dadaal cid walba oo garabkeeda lahayd iyo cid walba waxa weeye waqti gelisay iyo maan iyo maal iyo muruq intaba isugu dartay oo naga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa beddelkeeda in haddii rabbi yadmiyaanaynu ka dhigno taa abaalkeeda, inaynu dhammaanteen u xaadirno. Kolley umalayn maayo qof maanta baahidaas ay ka dhimanayd inuusan nagu jirin macallin iyo arday iyo waalid intaba waynu u baahnay. Taasna waxay sabab u tahay waxaan arki jirnay Bursaale ardaygu markuu secondary level ka gudbo ama generationka secondary level ka gudba ee deegaanka ahaa dhammaantood inay ka guuri jireen Bursaale. Waxaa dhici jirtay in qoys dhan uu ka guuro gabar ka baxday secondary level awgeed. Aad iyo aad baan waxaan ugu faraxsannahay jaamacadda Boosti oo la keenay Bursaale. Intii keentay iyo intii noo soo fakirtay iyo intii soo abaabushay iyo inta hadda ka warbixinaysa iyo inta hadda soo raacday oo macnaha dhiirigelinta iyo macnaha ogaalka u soo raacdaba aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Ilaahay baa mahadle. Aad iyo aad waxaa mahad dhabaan leh dhalinyarada u soo gudatay ee jaamacadda ka tirsan ama macalimiinta ama hawlweynada u ah ee saaka raba Bursaale inay wax u galaan. Waxaan leeyahay la dardaarmayaa waa reer Bursaale, wixii Ilaahay kuu keeno wanaagsan haddaad qabsan weydo xafidan weydo, Ilaahay abaal wuxuu kaaga dhigayaa inaad mar dambe lagaa hafiyo meel kale la dhigo. Annagu aanu dadaalno jaamacadda aan qabsanno dhammaan ciddii jaamacadda ku biran inay ka dhigataa wayna dhigataa. Anigu kow baan ka ah, waa galayaa jaamacadda haddii aan lahayn maalo dadaas joogaan galayaa jaamacadda. Runtii waqtigu aad buu u gaaban yahay. Waxaan rabaa inaan soo koobo. Waxaan leenahay marka jaamacadda Boosti soo dhawow, Bursaale kusoo dhawow, deegaankan kusoo dhawow, deegaan waxaa la yiraahdo baahi weyn oo jaamacadeed ka jirto weeye, waa soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaan ka faa'iidaysano, iyagana waxaan ka rajeynaynaa insha Allahu duqaab badan iyo samir badan inay noo sameeyaan wax badan oo micnaha ma samaynayso. Waxaanse u baahannahay in laga faa'iidaysto jaamacaddu hanti ma abuurayso, waxay u baahan tahay sida iskuullada aad u wadaan oo kale in loo wado
مرکز وحی اوبان تهای گربشتگینا انت ایل وحی دکویشتگیسه هلی سنا معمول ام قسطم کوفران. هذل او هذل او هذل او هذل او کو هذل بیشی آوردن دو دلار او کلیه کدرسو فرینک استو آدرتانا و کو بلش هدبا سیاد گوش بتو ادیگ کافیه فلان گراع حدیق سدید ابر سدید افرگیز اما حدیق لبا ابر لبا افرگیز استعمال شرکت دوگو بلارن گیگ سومالیله.